shirki la isku yimid iyo ku dhawaaqistii golaha badanta galmudug waxa ka soo baxay war saxafadeedkan maanta oo taariikhdu tahay 27ka bisha 6aad 2024 shir ay isugu yimaadeen xubnaha golaha badbaadinta doorashada galmudug waxay si mugle uga doodeen dhibaatooyinka ka jira galmudug sida ba dhibaatooyinka ay khawaarijtu ku hayaan deegaanada galmudug ta dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaanada galmudug ja dib u dhaca doorashada waqtigeedii dhaaftay ee ku timid waajib gudasho la'aanta hoggaanka dowlad goboleedka galmudug waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan goluhu wuxuu ka walaacsan yahay inay kuraasta iska fadhiyaan hay-ado waqtigoodii dastuuriga ahaa ka dhammaaday sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka galmudug qodobkiisa 6aad 32aad iyo 49aad oo intuba qeexayaan muddada xilhaynta hay-adaha dowlad goboleedka galmudug goluhu wuxuu mar walba u taagan yahay xaqiijinta sidii dowlad goboleedka galmudug uga hirgeli lahayd doorasho hufan daahfuran natiijadeedana laisla ogol yahay golaha badbaadinta doorashada galmudug wuxuu ka digayaa dhibaatooyinka ka dhalan kara dib u dhaca doorashada iyo isku dhejinta xukunka waxaan shaki ku jirin in galmudug u nugushahay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay colaado is-aaminaad xumo ka dhex jirta beelaha dhibaatada khawaarijta iyo wixii la midaba sidaas daraaddeed aysan galmudug u baahnayn qalalaase doorasho iyo xukun isku dhejin ciddii arrintaas ku kacdana ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha oo dhib ah goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa in shirki 27-kii may 2024 muqdisho ugu soo gabagaboobay golaha wadatashiga qaranka aan looga hadlin doorashada dowlad goboleedyada iyadoo madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda xilhaynta u dhammaaday ayna halis amni iyo mid siyaasadeedba ku tahay inay xafiisada si sharci darro ah ku sii joogaan baaq goluhu wuxuu ugu horreyn baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanada qaarkood ee galmudug sidoo kalena goluhu wuxuu ka tacsiyeynayaa dadkii dhibtu dagaaladaas waxyeeladu ay kasoo gaartay waxaana leenahay walaalayaal dadka reer galmudug nabad ayaa deeqda ee colaad iyo dhiig daata midna ma deeqo waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa in dagaalkaas la joojiyo oo nabadda iyo gogosha wadahadalkaba fursad la siiyo goluhu wuxuu xasuusinayaa hoggaanka waqtigiisu dhammaaday in galmudug iyo guud ahaan soomaaliyaba soo martay dhibaatooyin badan iyo qalalaaso waxaana shaki ku jirin natiijada xukun laisku dhejiyo ay tahay dhibaato iyo burbur sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa hoggaanka maamulka in danta guud laga hormariyo midda gaarka ah oo doorashada la qabto goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee soomaaliya in ay gudato waajibaadkeeda mas-uuliyadeed ee ka saaran dadka iyo deegaanada galmudug goluhu wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaranka ka hortaga wax kasta oo keeni kara khilaafyo siyaasadeed oo dhaawici kara geeddi socodka dowlad dhiska soomaaliya dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah goluhu wuxuu baaq nugle u dirayaa siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka culimada dhallinyarada iyo haweenka ee ka soo jeeda dowlad goboleedka galmudug inay ka qayb qaataan
go'aanka go'aanka gaarista arrimaha xasaasiga ah maadaama hoggaanka hadda jooga uu san haysan sharciyad uu ku matalo maamulka galmudug go'aanku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in dowlad goboleedka galmudug gacan ka siiso sidii loo qaban lahaa doorasho waqti gaaban ku dhacda oo hufan la isku halayn karo ugu dambeyn waxaan cadeynaynaa in golaha badbaadinta doorashada galmudug uu soo dhaweynayo xubin kasta xubin ka noqoshada qof kasta oo reer galmudug ah oo ku qanacsan mabaadiida iyo ujeedooyinka golaha u taagan yahay isla markaana diyaar u ah ka qaybgalka howlaha lagu samatabixinayo galmudug golahu wuxuu rabaa galmudug midaysan loo dhan yahay hesha hoggaan cadaalad ah oo horumarka deegaanada galmudug ka shaqaysa wabillaa toofiq abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.